وهاك داوديال شلي او احيد خميس وحال سوغيي ان وربحينتي كوساب سنايت ان تدكا سيدة الشرقي دردا اح كوسو غلا دلكان مريكنكا ان حوغيها اقابل سن دلكان مريكنكا قيبتا هوملان سكورتيغا ايا وحا شلي او شاقي ان تدكا سيدة الشرقي دردا اح كوسو غلا ودن كان مريكنكا لقا قبان دونو سيدو قالنا ديبلو عيلين دونو وحا او شاقي دوان ان اي سو اف جرمي دونتو اما او سو اف جرمي دونو تايتل كي 42 لديه جري سيدة سو قالي wuxuu hoosta ka xariiqay in title 42 uu soo afjarmi doono balse la adeegsan doono title 8 oo ah title aad u adag dadkan marka ay sharci darro ku soo galaan wadanka la qabtana dib loogu celin doono halka ay ka soo baxeen markii hore en title kan aad ayuu u dhibban yahay runtii waana title dad badan dhibaato ku keeni doona en waana isticmaali doonaan haddii kadib sidoo kale en maayarko waxa uu ku dhawaaqay in xarumo dadka lagu hayo oo halkaasii ay ka soo xareystaan in dhibaatada haysta ama applicationadoodii laga furi doona Guatemala iyo Colombia iyo wadamo kale ayaa la furi doona barnaamijkan waxa si wada jir ah iskaga kaashanaya Mareykanka Canada iyo waliba Guatemala Colombia iyo wadamo kale ayaa iska kaashanaya waxaan ay doonayaan in la yareeyo ama la istaajiyo dadka sida sharci darrada wadanka Mareykanka ku soo gala ama ku gala Canada ba xiriyaha laga furi doono halkaasi waa xiriyo loogu talagalay dadka in lagu hayo si markaasi ay application u soo sameystaan ayaga oo si sharci ah wuxuu u xariista kadibna Mareykanka ama Canada ku galaan ayaa loogu talagalay waxa yiraahdeen qofkii processkaas uu san raacin ee soo gala dalkan Mareykanka dib ayaa loogu celin doonaa halka uu ka soo galay halkii markii la geeyana tusaale ahaan Mexico ayuu ka soo galay Mexicana waxay u sii diri doontaa wadankii asal ahaan uu ka soo jeeday ama uu ka soo galay